munaasabad lagu soo gabagabeynayay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943 islamarkaana ay ka soo wareegatay 75 sano ayaa waxaa lagu qabtay xarunta kumaanda WZ ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana ka soo qayb galay wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, xubna ka socday dowladda Soomaaliya iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Intay munaasabaddu ay socotay, fanaaniinta ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay goobta ku soo bandhigeen heesooyin ka hadlayay muhiimadda ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo waxyaabaha ay ka qabteen gudaha Soomaaliya. ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Ameriko. Waxa uu sheegay in hambalyo uu u dirayo ciidanka booliska Soomaaliyeed xaasuskooda iyo carruurta ay dhalin meel walba ay joogaan, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in cadaaladdu ay ka shaqeeyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Waxa uu sheegay in ay ku howlan yihiin sidii ay u tayeyn lahaayeen ciidanka booliska Soomaaliyeed, isla markaana ay u adeegi lahaayeen bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin. Mudanyaan iyo mar weyn wasaaradda amniga gudaha oo gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranku u hayso waxay mar walba la garab taagan tahay horumarinta tayeynta kobcinta booliska Soomaaliyeed iyo sida ay u heli lahaayeen daryeel agab isgaarsiin u suurageliya inay gutaan waajibaadkooda iyo xilka ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Sida haddaba loogu mir dhaliyay imahan soo sheegay, wasaaradda amniga gudaha waxay qaaday tallaabooyinka muhiim ah sida u qurgalka xaaladda dhabta ah ee booliiska Soomaaliyeed ku sugan yahay xag ciidan, agab, dhismayaal, daryeel xirfadeen. Waxaana soo dhammaystirnay wejiga koowaad ee baaritaanka u qurgalka marxaladda booliiska, taasoo ah ORA. Barnaamijkaas waxaan sameynay sanad kahor December, waxaan soo dhameynay booliiska federaalka tirakoobkooda. Hadda waxaan caddayn karnaa taliyaha dhinacyiga taagan booliiska federaalka intay ka koobihii tir ahaan inta rag iyo dumar ah darajada kala sitaan, sidoo kale xirfadda ama aqoonta ay soo qaateen ama tababare ay soo qaateen. Intaasi waxaa dheer, inta howlgabka ah ama inta dhaawacmay iyo inta agoonta ah iyagana caddeyntooda waa haynaa. Marka intaas dhameyna, waxaan janoo gudun feeska labaad oo ah maamul goboleedyada. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay sheegtay inay waddo qorshe ay ku dadaalayso sidii ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay u wada shaqayn lahaayeen. Cabdiraxmaan Waabiri, Sumnews, Muqdisho.